mar un hadii aad ku fikiraysay inaad jirkaaga wax ka bedeshid oo aad jiim bilowdid, muuqaalkan aad iyo aad u muhiim kuugu yahay ee daawasho wanaagsan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلوا على صاحبي القالية همير والبوعتوكتين ولكن ساحبكين شعيب شنالك عدواني صانة وشعيب ايت باك مرقون هديات كوفي كريسينا جيركاي وحكا بدشيت او اد تشين بلاوديت موقال كان اهدي اهدو مهم كووي هاي ادا وشو ناكسي تشين كسيدا ودا اقنا هاي عاف مات كان ووفي عيا هاي تشيركيان نبلق دي سنة اهدي اهدا يوفي عيا هاي قف كمركي وميسانكي سو بطا وحالو غلطة ليا انو تشين كتاقسي وميسانكي سو دم markii uu sayid caatu yahayna waxa la dhahaa waris dis soo saxma laakiin waxa jira wax aad iyo aad u muhiim ah qofkii uu ogaado markii timaado xagga jiimka taasoo ah number 1 cuntada cuntadu aad iyo aad ay muhiim ugu tahay waxaana kugula talinayaa ka hor intaadan jiimka iska soo qorin inaad xaafadaada cuntadaada wax ka bedeshid haddii aad cunooyinka briska pastada canjeerada cunna ay ku ahayday inaad dhammaantood soo bedeshid oo aad ku soo bedeshid cunto waxtar leh. Nutrition-ka marka rool aan caadi ahayn ayuu ka ciyaaraa sida uu jirkaagu noqon doono iyo caafimaadkaaga guud inta. Marka waxaan kugula talinayaa cuntadaada inay ka koobnaato protein, healthy fat iyo carbs inay ka koobnaato. Haddii aad doonaysid inaad jir qurux badan aad samaysid. Qodobka labaad waxay tahay training-kaaga. Training-ku aad iyo aad muhiim ugu yahay markii aad timaadid jiimka. Aad doonaysid jirkaagina wax ka bedeshid. laakiin haddii aadan garanayn ka warneytaa markii kugu horeysay waxaa samaynaysaa channel-kayga muuqaalada ugu badan ee ku jira waxay ka hadlayaan xagga jiimka iyo qaladaadka la sameeyo qof kasta uu bilaabayo waadna ku noqon kartaa waad daawan kartaa haddaba waxaan ku siinayaa shan exercise oo aad iyo aad muhiim ugu ah jirkaaga markii aad doonaysay inaad wax ka bedeshid shantan exercise waxaa lagu magacaabaa compound exercise exercise koowaad waa squat deadlift row bench iyo pull-ups shantaas exercise aad iyo aad ayay muhiim u yihiin mid walba oo faahfaahsan iyo sida loo sameeyana muuqaalo ayaan ka sameeyey haddii aad doonaysid jinalkii waa ku laaban kartaa oo dhammaantood waa soo daawan kartaa arrinta saddexaad waxaa waaye hurdadaada aan su-aal ku weydiiye mobeelkaaga miyay kuugu xiran tahay waqtiga aad seexa lahayd jawaabtaada haddii ay meel tahay wax badan ayaa kaa qaldan waxaa muhiima inaad taqaanid waqtiga aad jiifanaysid saacadda yacni saacad go'an sida aad u og tahay waqtiga aad soo kicaysid iyo waqtiga shaqada gelaysid haddaba waxaan ku dhihi lahaa nidaamso hurdadaada waxaana loo baahan yahay inaad seexatid 7 saac iyo bar ilaa iyo 8 saacadood mar kasta arrinta xigta waxay tahay nasiinadaada waa soo training garaysaa mar walba nasiina ayaad u baahan tahay jirkaagu inuu nasto ayuu u baahan yahay laakiin ilaa iyo imisa ayaa nasanaya inta ugu badan dadka waxay qaataan 2 maalin oo nasiine ah oo 3 maalin qaataan way jira laakiin aniga waxaan kugula talin lahaa inaad 2 maalin nasatid inta kalena aad soo training gareysid arrinta xigta waxay tahay supplementiga supplementigu aad iyo aad u muhiim u yahay markaad doonaysid inaad jirkaaga wax ka bedeshid supplementiga ugu fiican ee maanta aan kugula talin inaad isticmaashid waa 2 aan dhaho 3 kan koowaad oo very important iyo waxaa waaye creatine monohydrate isaga waxaa lagu talinayaa inaad qaadatid 5 gram maalintii waxaan u malaynayaa inay tahay hal qaado ama 2 qaado wax ku qoran tahay creatine kaas oo iibsanaysid qaybtiisa dusha dambe ayay kaga qoran tahay supplementiga labaad oo baahan tahay inaad soo iibsatid waa protein quality fiican waxaa jira protein badan oo xagga jeena laga soo dhoofiyo oo aan faa'iido lahayn inay adiga dhibaato ku gaarsiiyaan mooye protein-ka ugu fiican ee maantay caalamka aan dhihi karo ugu fiican yahay caalamka isku raaceen ugu fiican yahay waa whey protein kaas ayaa ugu fiican casein isagana waa qaadan kartaa laakiin whey protein ayaa ugu fiican inta la isticmaalo muuqaal aan kaga hadlay whey protein iyo casein labadaba dhammaadka muuqaalkan ayaan kuu dhigayaa kan afraad u baahan tahay waxaa waaye pre-workout pre-workout isagana dukaanka soo iibsatay muu baahnid haddii aad heli kartid kafee caadiya marka waxaan ku dhihi lahaa kafee soo qaado koob kafee intaad jiimka aadin ka hor dhac kasi jiimkaaga tagay energy fiican sii weshid haddii aad pre-workout soo iibsan kartana isagana soo iibso haddii aad intaasoo tala ah aad qaadatid waxaan rajaynaya in jirkaaga sida ugu dhaqsiyaha badan isbeddel aad ka dareemi doontid haddii aad channelka ka heshay fadlan subscribe garay lana wadaag asxaabtaada muuqaalkana like saar
وحي انتاس دافسيسن وسؤالك قبتني حاجة كومتي يقول ادي ادو محسن تهي مقالك المقالك حي انتا كل مدون وحان كل هاي سيداسيو نبت قولي.